ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya ee gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa isku jiraan komandoska Danab iyo Gorgor, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda degmada Cadale deegaanka hoostaga. Ciidamadan ka tirsan dawladda Soomaaliya ee gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku biiray ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya hore uga amabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaas ay hoggaaminayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dawladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan ka waday maalmihii lasoo dhaafay deegaanka hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan komandoska iyo Gorgor ayaa waxay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda degmada Cadale deegaanada hoostaga, kaasoo haatan ciidamada dowladda ee haatan gaaray degmada Cadale deegaanada hoostaga ay qayb ka noqdeen dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Cadalada deegaanka hoostaga ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay wadaan abaabul weyn oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la doonayo in looga saaro deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe fariisimo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.